madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed mudoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada kismaayo kadib safar hal maalin qaatay oo ku tagay dalka kenya safarka axmed mudoobe oo qaatay hal maalin ayaa yimid kadib markii maalmo ka hor uu madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud isagana uu safar ku tagay kenya kaa uu ka codsaday madaxweynaha kenya william ruto inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo madaxweynaha jubbaland xasan ayaa ruto la wadaagay doonistiisa inuu axmed mudoobe dib ugu soo laabto shirka golaha wada tashiga qaran oo toddobaad ka hor uu isaga baxay axmed mudoobe sida ay warinayaan ila wareedyo xilkasa axmed mudoobe ayaa shalay magaalada eldoret kula kulmay madaxweynaha kenya william ruto waxaana ay isla soo qaadeen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka jira arrimaha shirka iyadoo dowladda kenya ay madaxweynaha jubbaland ka codsatay sida ay sheegayaan ila wareedyada ka agdhow shirka axmed mudoobe ayaa ku adkaystay in loo dhaafo doorashadiisa oo uu qabsado doorasho la mid ah kuwii uu horay u dhigan jiray axmed mudoobe ayaa ku doodaya in dastuurka jubbaland aan la dhaafi karin islamarkaana uu sida uu qaba ay muhiim tahay in la qabto doorasho heerar kala duwan ah oo baarlamaanka iyo madaxtooyada ah sidaa darteedna uuna ogolaan karin muddo kordhin hor leh oo loo sameeyo hay-adaha dowladda jubbaland sidoo kale waxa uu miiska soo saaray haddii doorasho qof iyo cod ah la qabanayo inay noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka soo qayb galaan doodeeda dhammaan dhinacyada maqan sida puntland madaxweynaha jubbaland ayaa sidoo kale ku dhegay in guddiyada doorashooyinka ay noqdaan labada heer waa heer federaal iyo heer maamul goboleede tan ayaa sii adkaynaysa in axmed mudoobe uu ku soo laabto shirka golaha wadatashiga qaran oo loo ballansanaa maanta inay dib isugu soo laabtaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada kadib maalmo ay madaxdu ku maqnaayeen wadatashi axmed mudoobe ayaa ku adkaysanaya inuu qabsado doorasho dadban xilligaani oo aanu dalku aadi karin doorasho qof iyo cod ah xilli ay maqan yihiin qaybo ka mid a maamulada dalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa geed deer iyo mid gaabanba u fuulay sidii uu axmed mudoobe ugu qancin lahaa qorshihiisa una meel marsan lahaa qorshaha miiska u saaran xasan sheekh horay puntland iyo dowladda dhexe ayuu khilaaf xooggani u dhexeeyey waxaana ay tani u muuqataa haddii axmed mudoobe uu ku adkaysto mowqifkiisa in filla soomaaliya ay furin hor le uga soo furmi doonto dhankaas iyo jubbaland dhanka kalena sadood cabdulaahi dani ayaa ku dhawaaqay hadal sii murjin kara xiisada u dhexeysa filla soomaaliya iyo jubbaland madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani oo maanta khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhigii 15-aad ee golaha wakiilada puntland ayaa dab ku sii shiday xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa filla soomaaliya iyo jubbaland saciid dani ayaa taageero weyn u muujiyey axmed mudoobe waxaana uu shaaca ka qaaday in puntland ay garab iyo gaashaanba u noqonayso dowlad goboleedka jubbaland oo haatan ay ishayaan dowladda dhexe soomaaliya waxa uu yidhi waxaan rabnaa inaan halkani ka caddayno inaan garab iyo gaashaan buuxa u nahay jubbaland oo goosatay in doorashadeeda si sharci ah ay ku dhigato waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashooyinka jubbaland inay qabtaan doorashada jubbaland ayuu yidhi saciid cabdulaahi dani sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka iyo doodaha ka taagan wax ka beddelka dastuurka isagoo oo tilmaamay in dowladda federaalka ee soomaaliya aysan awood dastuuriya u lahayn inay farageliso doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada dalka madaxweynaha puntland ayaa sidoo kale dood ka keenay qorshaha filla soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo coda waxaana uu hoosta ka xariiqay in ujeedkoodu uu yahay in maamulada taabacsan dowladda loo kordhiyo muddo sanad ah si ay u xalaaleystaan muddo kordhinta ugu dambeyntii waxa uu carabka ku dhuftay saciid cabdulaahi dani in dalku uu wajahayo khatar haddii filla soomaaliya aysan ku soo laaban xayndaabka sharciga sidoo kalena waxa uu ugu baaqay labada aqal ee baarlamaanka dalka inay ka doodaan xaaladda murugsan ee uu maraya dalka mar uu arrimahaasi ka hadlayey saciid cabdulaahi dani waxa uu yidhi waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee jubbaland inuu doorashada jubbaland qabto waxaan ka xumahay muddo dheersiga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufihii aan ku jirnay waxaan maanta halka rabaa inaan fariin ugu diro
دمان مسؤولين تدولدا حمناك دولدا فدرال كا مسؤوليت باكسارا إلى علنتا دستور كا أي لقدرت دستور كا دولدا ها بنتلان يقل مدوك يهرشبال وحا مسؤول كا مدحد الله دورت أي دولدا هاس دولدا فدرال كو وحي كوكر جوكتين دونتا هدي دستور كا أي دكتان أي هرير مران لكن دولدا فدرال كو ما أهلها أود يدو أي كباجسو أما أي كوغولاتو أما دورشو أما حرركلاتو دالكاسي دغانداسي ليهين وحان ربا دادكا الصوماليات إن إيسان سكو خلدين أودها دولدا فدرالكا إي أودها دولدا حمناكا ماشا سرتو كقرميش أو دادكا الصوماليات لغو بير الحوسان أيو وحاويه إن دستوركي يشروع ديسا لغو تنتو أو مدحدا هير قرن أي مرك دقاركو دادكو كبير لحوصدان من نمدى الصوماليا إلى علينا دولة نمدى الصوماليا هرو وضينا يجو أجندة قارلة وحا دليلوه حمناها بارلمان كهالك فردية وحا لو كاني شرعي أيسان أخرين ويسان أرق وحا لغو بير لحوصد دفاع الدلك أي دولة تركيا نقد دفاع إيسا إثوبيا يجو سبعنا يقعماه تاين شالي مدعوينو وحو لها وأنا أقول لك أن هذا الشيء يقول أن البترول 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 يقول arrimaha ku saabsan petrolka iyo soo saaridiisa runtii Puntland hormuud bay ka ahayd saad ogtihiin waxa la isku dayay baaritaano gudaha bariga ka dhacay hadda waxa la leeyahay bariga lagama fulin karo amni xumo jirta badda laga baaraya laakiin waad ogtihiin baaritaankii ka dhacay deegaanada dharoor iyo gudahaan deegaanada Puntland arintaas hadda socota Puntland ee runtii waa ay soo dhaweeyneysa in khayraadka dadkan loo soo saaro laakiin waxaan rajaynaynaa khayraadku inuu ku qotomo sharci iyo dastuur hadii kale sidii sala qodobada madaxweynaha ka muuqanaysey wadamada waxay ka heleen horumar wadamada kalena waxay ka heleen dhibaatooyin iyo isdil maxaa yeelay hadaan sharciga iyo nidaamku adkayn khilaafaad ayuu keenaa khayraadku sidiisaba